warbixintan waxaan ugu hadlayaa habshaqeedka garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde hore waxaa loo dhihi jiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana magacaasi loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde, Allah u naxariiste ee kolkii uu geeriyooday, ayaa dowladdii ku meelgaarka ee Soomaaliya ka talinaysay waxay ugu magacdartay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Garoonka Aadan Cadde waxaa maalin waliba kasoo dega diyaarado fara badan, kuwa oo aynu ka xusi karno Juba Airways, Dal Airways, African Airways, East African Airways, Sex Airways, Kenyan Airways, Turkish Airways, Fly Olympic Airways iyo diyaarado kale oo duulimaad ka sameeya garoonka Aadan Cadde. Waxaana sidoo kale jira diyaarado military oo mar waliba kasoo dega garoonka diyaaradaha, iyo helikoptero ay leeyihiin qaramada midoobay iyo shirkadda gacanta ku hayso garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Fafuri ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Muuqaalkan aad aragtaan waa diyaarado soo galaya qaybta nasashada garoonka diyaaradaha oo waxay soo caga dhigteen garoonka, waxayna doonayaan in ay dejiyaan rakaabka ay soo qaadeen si ay u sii qaadaan rakaabka kale ee duulimaadka ku qoran. Indhihiinu waxay hadda qabanayaan qaar ka mid ah diyaaradihii aan kor idinkugu soo sheegay oo duulimaad ka sameynaya garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Waxaana raacayo dad ku qoran duulimaadka shirkaddaasi ee maalinlaha ah ee ka sameyso Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay dhawaan sheegtay in duulimaadka shirkadaha diyaaradaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga sameeyo ay ka dhigi doonto mid habeen iyo maalin ah oo iminka maalin keliya ku eg. Shirkadda Fafuri ee laga leeyahay Turkiga ayaa dhowaan terminaal cusub ka dhistay garoonka kadib markii ay la wareegtay hawsha shaqo ee garoonka, waxaana terminaalkaasi xariga ka jiray madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo Muqdisho soo gaaray sanadkan 2015 ka horaantiisa. Diyaarada caalami ah isla markaana ka weyn kuwa hadda ka soo caga dhigta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde, sida Qatar Airways oo ka mid ah diyaaradaha ugu waaweyn caalamka, ayay dowladdu sheegtay in dhowaan duulimaad ay ka bilaabi doonto dalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa soo maray marxalado kala duwan, isagoo dib u bilaabay shaqadiisa sanadkii 2006 kadib markii ay dib howlgelin ay ku sameeyeen midowgii maxaakiimta Islaamka ee ka arimay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, wixii xilliga ka dambeeyayna garoonku waxa uu ahaa mid shaqeynayo.